hoteelka maroodi jeex oo ku yaala bariga magaalada Hargeysa waxaa kulan ku yeeshay xisbiga mucaaradka ee wadani, waxaana kulankaasi lagu lafagurayay faa'iidada iyo waliba khasaaraha sardiga militari ee dowladda Imaaraadka Carab laga siinayo magaalada Berbera. Waxaana xisbiga oo muddooyinkii u dambeeyey arrintaasi si weyn uga arrisanayay doodana ka yeeshay maanta sheegay sardigaasi khatar weyn ku yahay Soomaaliland, waxaanay fariimo adag u direen xukuumadda Soomaaliland. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee wadani oo hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa dul istaagay khasaaraha uu sardigaasi yeelan karo. ee dalka maanta u tabiyay madaxtooyada fadhiya wixii uu ahaa iyo waxa ku kalifay ummadda u caddeeya oo u sheega wuxuu si cad uga sheegay warbaahinta in uu heshiis la galeen labada madaxweyne ee wada saxeen Xasan Sheekh iyo Siraayo, haddana uu ku codsanayay farmaajo inuu raaco. Hawsha cidda u egbatay iyo cid uu kakaga yahay waxaan jeclahay inuu ummadda u caddeeyo. Isugu yeelidda madaxweynaha ee fadhiga wadajirka ahaa ee labada kure kuma jiro xubin u jiraynaysa madaxweynaha isugu yeelid fadhi wadajir ah oo uu labada kore uu warbixin uu uga siiyo arrimo la xidhiidha nabadgelyada sida madaxweynuhu ku sababeeyey in xukuumaddu aanay keenin heshiis dhammaystiran oo lagu qanci karo oo ay waafaqsan shuruucda dalka. Sidaa darteed aynaan u aqoonsanayn xisbi ahaan iyo bulsho ahaantoona wixii la horkeenay labadood kore inay heshiis ahaayeen. Maxaa dadka loo xajiimanaya beerta lagu sheegaya? Waa beer baanu leenahay, waxaana yeelimayno waana soo jeedaa ummaddu. In arrinta iyo daraasada ay noo soo sameeyeen kufuradaasi, hadda aynu nahay ree Soomaaliland aynu wax ku qaadano shaqalaa in fakhriga laga baxo in dhaqaale la helo waxay u yaqaanaan in fakhriga la galo, in waddanka hostage la geliyo waa dhibaato aad u xun. Arrintaasina waxay timaadaa marka garaadku oomo, garashadu gaasirto, goolka qofkuna uu noqdo maxaad jeebka ku gurataa. Geesta kale, xukuumadda Soomaaliland ayaa hoteelada magaalada Hargeysa dhowaan fartay in kulanka maanta xisbigu uu ku yeeshay hoteel maroodi jeex aan lagu qaban karin hoteelada magaalada. Wasiir dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Muuse Diiriye ayaa weydiiyey bal hadda sababta keentay in hoteelkaasi lagu qabto, wuxuuna igu jawaabay: tani maroodi jeex anigu maqalkayga dee beri hore ay ahaan jirtay oo dheel wuu ahaan jiray waxliyo hore haduu furayna waxaanu leenahay sharcigaan soo saaray adeer ku dhaqan oo waxaan jooj xilligan taagan dee. Haddii aan u dheelahayna dee howlkan yare ay muxuu ahaa ay boorka ka tunteen anagu ku qabsan mayno, haduu xafiis ay ka dhigteen dee meesha xafiis maal mayna kooga halkanba kuma haysano. Maanti dhoweyd waxaan ku yidhi anagu dee xafiisyadoo ku qabsan mayna ku qabsadaan, laakiin hudheelada dad ummad lagu soo ururiyo oo lagu jahawareeriyo oo halkaa inta kuraas la dhigto hudheel hebel baa lagu qabtay la yidhaahdo waxaa laga sii daayay hudheelkana uma wanaagsana, kuwana uma wanaagsana, qarankana uma wanaagsana. Maxamed Muuse Diiriye, wasiir dowlaha amnigu, geesta kale waxa uu fariin u diray mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee wadani, waxaanu mas-uuliyiintaasi ugu baaqay inay u diyaar garoobaan doorashooyinka dalka ku soo wajahan. Haddana sida uu hadalka u dhigay, dalka ka daayaan waa sida uu sheegay arrimaha khatarta ku ah ammaanka dalka. Erigaa dhaqaale laga doonayaa dhaqaale waa kaloo socdaba nimanku mushkiladood waxa weeye dhaqaala laga doonayo kone dhaqaala dalku waa u baahan yaho in laga doono waa daw ku celcelinna faraha badan ku celcelinna wax micno u samaynaysaa ma jirto. Hawshan waa la galay, heshiis baynu galay, heshiisyada haddaynu kasoo baxweyno oo aynu sidooda u fulin weyno waa nagu ceeb. Dad doonaya inay adduunka ka mid noqdaa maynu nahay, waxaynu kaga mid noqon karaa inagoo soo dhoweyna. aniga saaxiibada waxaan leeyahay idinkuna afkiina u tura, qaranka u tura, xisbigiina u tura, lafihiina u tura waan leeyahay. Hadday gambar uun kusoo fadhiyaan ay soo taagnaadaan uun muxuu ahaa TV-da oo ceeb ubadkiina waxayna ku barbaarin ka dhisano hadalka badan doorashayda sugaysa u diyaar garoobaan leeyahay anugu
دليل موضع أنا جعل دليل شو إحنا شيء أرى ما ريال دليل وحكوا على الشيء قال إذا كقاعدة كرو نحوها أبارة كاس جنا أبارة إلهي باكينا هتوك هنا قادر حمامك سقوم باي نجسار كرا أينو إلهي برينو باتري كوسار محمود تلفيشك عالمي جايستار هرجيسا.